أك أرتي السؤال أنا كوب كذا ما يحنا قلته وحي تجني كعي ولا لا سو تجاه أما قريها كلاي إيه فصول لكن كرياشو ووحي دولتي محمد سياد بركاتك تي ويريرو كلا قبصدين مركي هوري مركي سؤال أنا قرمين هنا غير والبو ولا قصوا قاعد كاري ترى ده ولا يقان ده بقى عريه هاي هو أول بو اللي هو سبب واحد هاي صومالي أنت بربرتي إخيرا ما سو تجي لما أنا سو تجي كرانتي ولا الأوجي ما اللي قال سو تجي كان أنا ما شفته لا ما قال لا كمان يبيني أنت أم بي هاي marka eeg xaqiiqada in walaalo isma diidin karnay ee dagaalka su'aalaha aan dee waa dagaalka qasab dagaalka marka galeysa waa inaad ku xisaabtaa in laga badiyaan aad badiso xaqiiqo weeyaan marka siyaasadii ay su'aalaha kulmiye ku hagayay qayb kamid ah ee taasi ee aniguna ku waagal hadii barnaamij kala hayaan anigu horta xisni kala idhaqo kuma dheeraado way wasiir madaxtooyuhu soo noqday sababtu tahay wasiir madaxtooyinka soo noqday sidoo wuxuu maamulay waan ogaa oo der qaybtiis way wanaagsan markuu joogayo xagaa xogaa dhigtay tarha ahaa laakiin kaas siyaasadda su'aalaha marka noqoto madaxtooyada ina ma muusaas hayaar amar kale oo xisbiga wadana ku jira haysa hayaar ninkaas sifac buu maamul oo tusaale waxa ay ugu filaaba dagaalkii ka dhacay meeshii loo jiray ka shaale sida uu maamulay baa tusaale kugu filan marka ninkaas idii kulli siyaasiin dad diidan oo deesda way iswaayaysan aduu imaado waa dhici karta laakiin anigu taageero uma yihi nimanka si shakhsiyan u haystaan ayaga u taala aan demu soo maanta madaxtooyada midada dadka cid uga damaynina taasidan buu maamula abdirahmaan erood aan wari imanay in laga sii dagdaar wariya qofka dariba la saaray in jiisa lama sheelbeen laga ma sheegay ee waa tartan buu xaq u leeyahay kulmiyana ee haday arreer kulmiye doonayaan inay tartamaan almiidan waasi waa caadi wala tartamin hadaa heshaan waa laydi hanay oo waa taa daahir yaa labayd warta hadii laydi leeyahay labadiina qolaba waana saxda ay saraaxiga su'aal la badbaadada la doonaya su'aal la in horumarta la doonaya su'aal ilaa inta qorida soo la hortigi lahayd inay kala hortagta la rabaa wada hadal iyo safgarad war dagaalku waa xalka u damiyay binaadamku qaato laakiin marka hore safgaradkii wada hadalkii sida dadka loo qanciyo ayaa tusaale kugu filan maloolo adigaan doonayaa inaan kugu soo celiyo de walaalo markii reer laas aanood iyo gobolka soo noqoto kulmiya la galay heshiiska ali khalifa raad bay kula galay aynaba way kaga baxeen muusaana todobadii sano kaga baxay sidoo lahaa ali khalifa kula lahaa war dadka anigu ma hayn karo war hadii la dhageysan waayo tala aan tayd ahayn bay qaadan doonaan oo tooda socon doonta war hal lay dhageysto oo dastuurka ama si uu halay yeero oo kimuuse baa ka soo xidhay waxaan ku soo gabagabowday raasacan oo dhulba hadda gacanta dib u noqotay Soomaaliland oo joogto halkeen in ciyaar ku soo noqotay waa ka bax niyo anuu abdirahmaan oo warka aad sheegtay ma hayo toddoba qaraa cidna su'aal aan lahayn iyo labaatan lahayn iyo shiro lahayn dad waxaan ogahay qiyaas wad ku wataa qiyaasireed aad kama socoto ma aha laakiin waan usina siid shiro soo dhow aad bad ma tahay niyo hoo runtii abdirahmaan runtii ka maxamed baahir al badan iga faacay ninka odaga hadii in badan buu hadlayay dooduna runtii waxaan see abdirahmaan di waa runtii oo kulmiya inuu qoro maartay maartay jiraadooyinka dalka dhacay maartay kulmiya ku fashilmay di waa inkastoo aan la yaabanahay de isagoo fashil maxaa wadanka ku hoggaaminaysaa waa saaxiib waa saaxiib waa saaxiib waa saaxiib waa saaxiib marka de aad waxaan leeyahay waxaan leeyahay rabbi saaxiibkan la kaftay ninkii fashilmay waxa dadku taageeraya haddii uu natiijada uu doonayo tolo maxay tahay inta inta saxiga baxaya runtii horta waxaan maxamed oo hadalkaagii waxaan aad ula yaabay saaxiib dinoodeena waa tahay inkastoo aad madaxweynihii Cabdiraxmaan Tuur aad ka tagtay oo aad ciigaal Soomaaliland ka soo bilowday halkaasina aanu arkaynay inay taageer dalku madaxweynayaashii Soomaaliland asaasay madaxweynaha ugu horeeyay Italkiisu meel u dhigaba laakiin taariikhda Soomaaliland qayb ka yahay marka taariikhda inaan weligeen ayna khaldin laakiin madaxweynayaashii ciigaal markaa wuxuu qabtay waad sheegtay oo runtii wax badan uu qabtay ay tahay riyada sheegtay Siilaanya markii aad maraysay Siilaanya dadka boodbaad nin xilsi leeyahay hadaba aaday marka su'aashu waxa tahay xil si xilmi madaxweyne noqday waa su'aal moogtay u baahan in ka jawaabno markii muuse aad joogtina wax laali waxaad ku sheegtay inta garan weeyday adeer isaga aad sheegtay in madaxweynuhu waa xilix bilood kadib saddex bilood kadib samaha samuu sheegay kusaa sidii inagu waxaan ka hadlayna wixii official moogtay waxa uu sheegtay wixii official Soomaaliland shan madaxweynaha Soomaaliya waa la yaqaanaa madaxweynayaashaas kii wax qabtay kan wax qaban ba marka dooddu halka official kaan ka taagnay moogtay marka markii madaxweynaha biixi aad maraysana wax laali wax qabada toddoba sano dalka xukumeeyay dad sheegi kara weeyday ayaa doodaadii wax ku soo dhameysay xilsi horta laba mid waa inaad idinku yeeshaan qolno feer kulmiye xilsi waqtiga kulmiyo kamid aha marka xilsiinay madaxweynaha ka dhinno ay boorka madaxweynaha ku darno ama madaxweynaha Siilaay meesha inaan ka saarno ciidana madaxweynihiina hore caaysan ama madaxweynihii dalka caaysan ee xukunkiisi Soomaaliland madaxweynaha Siilaay iyo 2010kii
لكن محمد كاهين دي لما سوق هذا الكرام أما بوني أو ده كمان كست عايد دي موكس لما رانكرا دي موس موكس بوني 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 دي موكس شخصية والله حسابته لكن ده ملحمين كم آه بوني هذول عايو ملحمين بيشبه عايو يا بس قاعد تقول كسر ضيع بس هذول ملحمين سوالف كذا يا ده كوا عايو موك ما كوي حس حمينا أحمد سلان يا حميجي ويحس حس هجاتين أحمد سلان يا هجاتين تاريخ لسنين كاسو قرن تا أنت سكر بحياة inta ugu muhiimsan aan isku taagay waxa weeyaan madaxweynahan shuruuqa xukuumadda kulmiyada xisbi uu yahay laakiin xukuumadii hore way ka baxday meesha wixii khaladaad iyo waxa saxday xukuumadda maanta joogtay 2017 kii la doortay caawana joogtay ee 7 sano Soomaaliland xukumeysay qodobka kulmiga wax laga doonaya in mashruucii ay bilowday ee dalka ka shaqeynaya in dadka u sheegto taa mashruuc aasa socda madaxweynaha halkaas uu dadka ka dhisaaya ee madaxweynaha halkaas uu wabiga ka jeexaya madaxweynuhu waxa uu tobdheer ka qabtay waxa uu isna ka qabtay waxa uu sool ka qabtay in xukuumadda waxa la sheegsheego ma haysan wanaagna wax dalka laga qabtay inaanay deejirno oo mashruuc waaweyn oo dadkan laga qabtay oo xukuumadda miisaaniyadii ay maamushay ku qabtay horta dalkan kama shaqeynayaan yaani waxa ay leeyahay iskuul leeyahay aan qaadmo laakiin mashruuc waaweyn oo mashruuc ilaa imka mashruuc Axmed Sillaay filiyo kale ee in ciidamada dalashadii ka bedelay in gobolada bariga laga bilaabo magaalada Burco ilaa Ergaab oo lacag ilaa intay ka bedelay in wadada Ergaabo dhisay oo isagu deey uu hingisay halaha xitaa madaxweynahani in kasta wadada deey uu sii waday laakiin wado uu isagu imi ka dhagax dhigay oo dalka ka socoto leeyahay madaxweyn biix baa wadada intuu dhagax dhigay miisaaniyadda wadanka ku filinaya habade yaani dhamaan baa xitaa ma shaqeynayso ma jirto madaxweynaha waxa loo tiriyaa inamadii shaqaqna mashruuca uu madaxweyne biix wadanka ku soo kordhiyay waa inamadii shaqaqna shaqaqna weyn qadan karnaa miisaaniyadeeda intee leeg tahay iyo italka ay leedahay iyo maaragtay waxa dadka ka bedeshay weyn fahmi karnaa italka juliga lacagta wadanka soo gasho marka la eego haddii la diimeeyo waxa mashruuc wadanka dibadda ka soo galay iyo xubnaha ka soo kaleeba en waxa soo dhama kala yimaado en dadalkii waxa noognahay in magaalada madaxda gobolka sool iyo qaybo kamid oo gobolkii intii sii badnayd saddex degmo ku dhawaada oo Soomaaliland shirkad ka talinaysay inaan imaanta calankeedina ka taagneen ciidan calan kale sita uu joogo oo halka in soo fadhiyo wixii dhacay ee deey yani dagaal hadhaco laakiin dagaalku sabab u lahaa ee maamul xumo lahaa waxa soo dhandhay waxa weeye maafka ugu dambeysay ciidamada Soomaaliland waxa joogaan xuduud inuu ah og bayno joogo dalisha ayaa dii xukunka cidii haysay baale madaxweyne biixi baale marka yani ma tirin karno deey dibaatooyinka wadanka ka dhacay waxyaalaha kale dhacay waxa kamid ay muqsalahan waddankeena Soomaaliland waxa laba waxba dhoofinaa sidaaba mid Soomaalidu wax kala midnahay ama labadaba qaar kood marka laga aan dhinaca Puntland ayno kale waa wabiyada iyo xoolaha nool madaxweynaha biix beeyadii uu xiraa hal kiish oo beeyada dalka kama dhoofto ummad dhan oo ku noolid beeyadana maanta gaajo ay baqti weeyeen inankii ganacsadaha bay is qabsadeen dibadna shaqada beeyada iyo hawada looga saaray
weligeen ma anar maxaad diyo saciido saciido ma tirada haata dhalin uga dhigbo waxay ka baa waxay ka dhoofta boosaasay taa way ognahay laakiin waxa kale ismaalan baan ka hadlayaa laakiin waa waqti aan horan hidde baashu ba ka wareegsin leh ashuur si dalga soo gelin leh bay sabta ka midahay bayadaas way istaagtay oo totally way istaagtay dadka bayada u leebanaay moqta aniga dib bayad marka totally bayadaas way istaagtay waqti waxa ogeey waa laga dhoofdhoofay meelaha xamar xitaa waa laga dhoofay marka qaar ku bal adigu ina jigree bayadii sanad laga qaaday ismaalan lahayd aya xamar laga dhoofay walaalaha wadanka ka dhacay dadkan ma ogtahay aanay ogeyn bay kamid marka een wadankan deewaa taqaana shirkadaha adduunyada way maqaana shirkadaha sida loo naasnuujiyo iyo sida maaragtay loo bariyo haddii 10 qof ka shaqaaleeyso ee shirkadaasina umad dhan baa ku noolayd shaqaalaha oo hayd qaar ba gawaadhida xamaalka ilaa laga soo bilaabo ceer gaabo ilaa bulbada umad ba ku noolay xukuumadan baa go'aan soo saartay ay jiraa albaabada isugu dhufta marka wa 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 waxa uu yiraahday dee dalka ka dhacay ay masiibooyinka ugu yara ka dhacay ganacsatada kale dee abay noognahay dimaartii hantidoodii dee la qaatay hoteelada la xiray dagaalada la galay maxaa ku dhahday wax qabad la'aanta maxaa ku dhahday isbitaaladii maalin kasta laga qeylinayo kii burco maalin kasta ambulance loo dowrinayo yaani waa caasimada labaad ee wadanka ayay isbitaalkeedii ambulance ba ganacsiga u yibinaysa marka wadankan xukuumadani waxay ku celisay dee wadanku baa dhisanay oo yaani dadkii lahaay dhisayaano guriyo dhisayaano ee wadanku yaani wadan in badan nabadda haystay umadiba yaani astuulaysan moorta ganacsatada astuulaysan wadanka laakiin xukuumadani waxa ay ku celisay itaalkii ay lahayd xukuumadda cabdixaamid turbeel leedahay xukuumadan yaani iyada dadku way ugu weyn tahay oo dadku way xidhi kartaa oo meelahan dadku wax qaban kartaa laakiin awooddeedii wax qabad in umadda wax ku celiso in umadda wax u qabato in umadda maaragtay la doonto nolol in noloshii shalay wax ka bedesho runtii way ku guuldareysatay oo ku fashilatay haddaad wadanka la hadasho dadku wax ka cabanayaan bishaaro dadku wax ka cabanayaan xalaciido laga xisbiga mucaaradka oo dhan ayaa taageertaa hadda welima hayaa ajenda mogta waan qoraynaa waxaan qoraynaa garabayna allan way tagay ma waa ku soo wada socotaan wadani xisbiga xisbiyaan may wadan laakiin isbeddel baa doonaya isbeddel kana dee meel kale cerka ka iman maaye dalka waxa ku tirtamaya wadan iyo kulmiye marka kulmiyadda waa kan marka waa qasab bay u tahay inaan wadaa ilaa waaqic ibn ku hadlina moogta marka ma waxaanad garanayn ba taageerisha waxaad garanayn laab soomaali ma wadankan aan ugu leahay oo aan ku noolahay oo aan yani aniga xaaladiisa waxaad laanu cirka kama imane tag xisbiga wadani la yidhaahdo haddaan su-aashiis usan noqoto kulmiye waa ka specially dee xukuumaddan joogta ee madaxweyne biixi iyo tiimkiisu qofka doonaya inuu soo celiya sawirka laascaalo bad qaadanaysa moogta hadda doonaysa inaad soo celiso muuse biixi laascaalo sawirkeeda ay leedahay iyo inay gacanta soomaaliland ka baxdo in bad qaadanay marka qofkii doonaya inuu meel kale gacanta ka baxdo iyo gobollo kalena dee okay waa haddii dadka qaar kale ka shaqaynayaan in degaamo kale iyo gobollo kalena ay caalankale laga taago waa okay madaxweyne biixi ha doortaan waayo qofka natiijadii shalay dee uu sameeyey unbuu samaynayaa madaxweynuhu dee soo dhalan maayo caqli cusub kusoo degi maayo waa ninkii 7 sano wadanka xukumayey marka 7 sano da wuxuu qabtay iyo dhibaatooyinka wadanka ka dhacay dee miisaanka laysu saaraya moogta marka taa markaynu ka nimaadno murankii uu doorashooyinka geliyeyna deeyada iyo inuu adduunka o dhan diiday madaxweyne biixi waxyaalaha layaab lax ka mid ah maalmihii dagaalka laascaanood u dhacayay cid kasta way u tagtay oo xisbiyada mucaaradka u tegey odayaal dhaqan baa u tegey diblomaasiyiinta soomaaliland taageera u tegey xitaa beeshii caalamka ayn xudxudanaynay yaanu dee doonaynay inan maaragtay waxbadan meelaha deen waxyaala badan ama siyaasadeena ha noqoto ama dhaqaalaha noqoto cid kasta u timaada madaxweynaha waxay ku lahayd madaxweyne dagaalkan jooji ciidamadana dib u soo yamar madaxweynuhu wuu diiday cid kastana wuu go-aanka waa ka diiday ummad kasta waa ka diiday qof kasta xitaa waxay u tegey cabdiqaadir jirde oo military abaay ku yidhi bal madaxweyne sida aynu nimankan uga guuleysan lahayn aniga hadda kharudhaa ii jeex hadda ii jeex buu yidhi anaga dagaalka kula geliyay madaxweynuhu uu sheegi kari waay yacni wixii laga digayna dee waa akhrika way soo baxday marka waxyaalaha la yaab ka dhacay waxa weya in madaxweynuhu qof kasta oo talo ula taga oo wadankan lex jeclo ka qaba oo ay ugu dambeysay ganacsatadii ugu waaweyn wadanka billioniska ka shatay mad ninbaa somaliland ula xejeclo badan dahabshiil iyo telesom iyo war limit billions baa kaga jira wadanka maya taladii ula tagan ahayd war madaxweyne doorashada sidan u qabo sidan ku heshiiya nag waati sharci buu la soo istaagay su-aashu waxay tahay madaxweynuhu sawki haddana de markii ugu dambeysay kuwii shalay diidba dib u aqbala yacni de waan fahmi karnaayo waa de maalintan talahayena mahmaadii ahay halayskii ahaa ina galay ninka la odhan jiray
وحيد ما أنت تلاقينا إتال أدوه ويجمع أدوه دوت هالخاص كتير ركمل عيونه وانو قرن نمر كودة بسيدة حال دوا ملو دوا وعادلو قرن وعي مركب قص بنادين وطلع دي ودم بيسقاطه حس بيجا وضني سعيد وسؤال ما نكون قبعة محمد نحمود نسؤال أوكي كتير وبيعني أنت ودني كتير وعي أنت ودني كتير وعي أنت وضني إن وحس بيدي دل كان ما أنت إنه رقم تاجر يا شو قب الله عن وضن كا لما راح حس بيدي كده أيو كل شيء وكل مية وضن وعي وحوي أن دل كان كل مية وضن لقى تاجر حس بقصد حادي وعند وتاجر وليه لكن أودي سوي نفهم مع هالكتاجين تاعي حس بقى وضني ده وإن كان أنا حس بيجي كقول يستوي أن دور شو كيودن بيجي إن ده كله هو كله ده حلبانة ده قبلن كله قل يا شدي كان كمغالوي كعاصمة ده هالكيسان ده نقطة ده بقى نقطة لا إركابه ده ما تماي ركعة تاجر ده قبلارن مركا إسبدل كا وأنا وضني لقى في الحوي وسمعنا في سلسلة وضني وصوب اللي قدونا دي قدر يعني لو تشبع فيه كيسنا لو تشبع كارل دي بوجي وصوب ده و ململه وين التوس دونا لكن عن كده شيء إنه وين دون إنه إن دل كاني وقدام بين تحل كاين دون إنه وح وير كاين دون وضني وضن تقرب تحوي دل كاني إن إسكو هيو بعيا إسكو هاي إنت دل كاني وحق قريب كتاعي إن دت كيس شعب كيس إسكو هاي إنت يمكن وده جوته أيك كلا لما طي وينو بنا حماسة دول كلا مرة يسو هالك كلا تاجين ومضن عدة إسكو هاي نسانا وعدة هاد هجان كايسا دت كهجان باقيبيا هجان كانا مريا بركم الحميني وده كجوك دت كمقيم ومدين كروي إنه مدي إسكو ده قريبين تيسو وقريب كنا غدا ودي عنجلة دي يسيب الضوبان الصغالة بيشي جوليستي بيشي لقى جوليستي بيش اللي قبل يستوحى يستعين إن عضلتي ده عضل بيش أمي هي لصعلا أو شيء لكن ده واحد عايب عن هذا إن مدحون واقف في سوقي اللي سوى قبل كذا قبضينا يا وحيو هاي استنهب له هودي إن جنوبيا مدحون الضل والضل كان مدحونا كا ومد مدحونا وضع إن ودت كيس بيل يبيل كله وتد وقرن كتر قريب تاس هالك معنا هذا الكسولية واحدة وحي إنه مدحونا قريب تيس كأرنا ذكرت أو قلن كيس قصي حلك أمك عربي دي وقريه مدحونا حافظ دي صوب رنتي لا ما خن بينو شيءنا موت مدحونا حافظ دي وكسر شيءه أيو حلال كدلك أبدي هذا هو سو مدحونا ومرعابي ما هو ضر شيء حكوي مكان منه لكن هو سو ومرعابي مدحونا وقال إنك حافظ دي سو بديوان عدالته دي وانا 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 قريب من تدخويه مدحونا دل حكومة ياوين ومدرس عدالته سمية هدي لكن سمية حتى لقى تجاو وقف لكن كتر وله والقريبي أقرأ وتجر وعي هذا هو عدالة صناعية على الأقل ما هو عليها دل كان يروح كل سنة ونوعنا قبائل بين كل سنة هاي القبائل القبائل كلها موضة سياسة ضوضنها وهاي وقت ده هاي كم تها واسكو إن ده كويس كل حركان إن ده حوالين يوسف كسمالي دوسك حافظ نقدام شان كيس سعيد كم تشرب دوسك حافظ نقدام قدامي محكمة ده حافظ دي صنقله دي على الأقل ما هو عليها محكمة دي ملت محكمة دي أيضا كي يمالي دي يمد حوالين من دوسك حافظ نقدام دي واحد نقبل إنما واحد شل حمد كائن جينان وهاين ويبا دبا ورقاتي انو غو خينن سوو نيمادنو ديجيل مين وكاسوس علينا كيجيل مين مدحوينا ان دغو سميو وخيلها دلكن كلا جري بي كمتا اي ددكو اي ليين وردي هوغان كو دن كو دينا بو جنجيرا مركا ودني وحن كفلينا وخا جيراي مكا عبد الله عيدو مدحوينا نكون دونا ان كفلينا وخا جيراي انو وخا كقبطو ان ددكن عدالو سميو او دنبينتا مدحوينا بيخ يا شخصيه عبد الرحمن عيدو ايا كلا بدلن او اه عبد الرحمن ونين اي ونيكا اسكا دي شعبك وحين كبرن إيه وحيلا لقى بقى يحكم له محمد كاهين يمدحون بيح وأفرض دين عاو حد يسوق لحد قال ما وضمن الناس كذا ينقف كل مرة مرة حبيت كل نحبل ما لكن عبد الله قف لما إنه تقدر كي سيكل شر كي سنمها إنه يراد قف كل مرة مرة حبيت ما كنا لكن خطرت هو إنه وضن كان ينكبر نحويا أنا وحن مرخاتوا وسويتشوا وحن صار قرنين مدحونا أي صاحبيهين وحفيظ أستا والله اللي مدحونا ولا ويدو أنا صدق القرية ده ديش مدحوني وانا هدي وانو وين الدا أصحابي ينسى أنا أصحاب إني مدحوني اسمه نغاني لكن إني كاسيس خاني ويا ما دعوين كنا دعيت دخلوا السعودية مكسر كل أوكي مكسر كل مدحوني أوكي مكسر كل مدحوني وصاحب كان محل واحد بنبوش يويد ويقول أنا جو صاحب كيسة وحقيقة بنا حقيقة وأن بين مودي أو لكن هو النقطة أفكي سوي جه حقيقي مدحونه إن أذوتي سو أي وطن كان أودي سقيب أي كل هاي وإنك يصير صدقان كي وقعت قايا، تنا حن كل واحد إنك هاي صدقان كقبو، ملحوين الدليل إنك هاي بدك مي دارنا، أريك دار تاني إنك هاي قبو، إنك هاي شايف كيس هجري ملحوين البيح وهل كان هرجيسة شعبك أكيد صدق حبض كل عشدهن كماله، وسعيد كي توقف ملحوين هل كان تاجين، بركم عندنا يمين هل جين دون النمية،
qofkii dooniyay deyn leh ligu doono marka anigu waxaan leh war dalkan si aamoodaysan maaha doorashadan si aamoodaysan maaha waxaan ka hadlaynaa qabiil iyo qof meel ku bedel maaha laakiin waxaan doonaa culture kan military ga ee adag ee madaxweyne biix iyo kaahin ay ugu dambayaan inay meesha ka baxaan oo haday doonayso Soomaaliland haba iska tukubtay dad aan violence inagu sameyn oo xukunka markay hayaan dee lala murmi karo haddii mucaarad mudaharaad lagu sameeyo aan dadka laynayn haddii lagu qeyliyo aan dadka laynayn haddii wax laga sheego aan dadka iska oranayo xirxira waxa Soomaaliland ka dhacaya dee waa la yaab weeyaan in inantiyadeed ay hadashaba la xiro oo wax lagu xiraya in gudan weyn la madaxweynaha wax ka sheekaba la xiraya oo haddana madaxweynihii ba cafiyey oo madaxweynuhu ma ilaahay ba hadal waa ku dheeraatay maxaa qabanaysaa haddii kursiga la idiin doorto shaashu weydiiyo kusoo gabagabeeyey waxaan ku dheeraatay haddii kursigan madaxweynaha la idiin doorto maxaa qabanaysaa aniga lay doodan maayo anigu Maxamedow anigu muwaadin baan hayaa waxba ka qaldan walaale anigu muwaadin baan hayaa waxaan arkaa xukunkan si joogida kulmiye uu si jooga inay Soomaaliland khasaare ku tahay marka uu dadka wadwadka ka qababaan anigu wadan iyo waxaan ilaahay iskii xisbigan yaan waxaan ku yiri waaqiciga in ka hadlaynaaba ah de kulmiye wadan in baa lagu bedeli karaa leemka wadani baa tartamaya xisbiga kale ma jooga meesha hadda doorashadan 2024 aan galeynay 6 bilood nooga hadhay labada xisbi isku haysta waa kulmiye wadan marka anigu waxaan qiyaasayaa soo noqodka marka ayda waxa uu maxaad uga saartay meesha de waa qayb aan ka leeyahay uu idinka taageeray soo weyn cusub ay ugu soo kordho waa dood kale laakiin imika sida ay soo laakiin Saciido marka ay dadku tagaan meesha cod bixinta horta eeg arrimahan cod iyo qof waa waxyaabaha aan lagu sameyn karin saadaalo ila soco yaani saadaash way adagtay in lagu sameeyo tii maxay tahay daahir riyale ayaynu soo taagneyn tii daahir riyale iyo sinaaye horeynu soo taagneyn tii daahir riyale iyo sinaaye dambeynu soo taagneyn tii muuse iyo cabdiraxmaan baynu soo taagneyn oo dadku bilcaks beriga cabdiraxmaan taqriiban dad badan buu haystay taageerayaal badan marka arintan marka qofka iyo saddexda magac horyaala wuxuu cadeynayaa dadka bini'aadamka taraaway adagtay in la hadda haddii qabiil iyo wax kastaad ku kaambeen gareysid laakiin taasoo kale inagu kama si saadaalin karno waayo cod bixintu waa kaas weeyaan almuhiim inuu su'aal baan qabaa labadiinuba aad baad ugu dheeraateen maxamuud iyo saciid ba su'aalaba su'aalaad baan idin qabaa midii maxamuud uu ku socota midna waa saciid maxamuudow 14 sano kulmiye fadhiya meesha 14 sano waa muddo aad u dheer maxay tooy miyaanay ahayn waqtigii aad deg lahaydeen oo dalku uu arki lahaa xisbi kale inuu meesha soo galo oo aydin markan maxay tooy aydin ka nasan lahaydeen taas adiga cali maxamuud oo adiga ku soo celin doona saciidna su'aashiisa waxa weeye saciidow eeda badan baad soo jeedisay including command family-ga madaxweynaha gaadhay anigu waxaan dadka aaminsan walaa taziru waasiratan ukhra ma fiicna maxay tooy waxaan indheen ku arkin hebel bayri moqta hebel bayri waxa weeyaan waa wa assumption moqti laanu ilaahay un boog ninka iyo naftiisa ma fi nafsuhu yani isaga iyo dareenkiisa waxa ku jira marka eeda badan baad soo jeedisay madaxweynaha iyo dawladdiisa waana de intii uu wadan ku soo celin jiray wax cusub ma doonan laakiin su'aasheedu waxa tahay maanta madax gudoomiyaha xisbiga wadani gudoomiyahaaga iyo musharaxaagu waxay yidhaahdeen waxaynu rabnaa inaynu bilowno doorasho aan xanif lahayn goormaydin bilaabaysaan taas su'aashu goormaydin bilaabaysaan olole aan xanif lahayn oo aynu ka baxaynaa muuse bixiba waxaa sameeyey sidaasu u qaldamay oo xisbiga wadan uu soo dhigayaa manifestadiisa uu odhanaya anigu waxaan ahay xisbiga waxaasan dalka u qabanayaa igu doorta goormaydin taa bilaabaysaan marka maxamuud siiyo laanu ma saciid waa in dooraad hadashay marka saciid baa ku xiga adan runta haysa casado eedihii baan doonaya qaar ka jawaabay haysa casado horta su'aashiisa waa ka jawaabo okay maria qofkii mucaaradi ba wadani baan wadani horta ba xisbiyahan miya anigu shaqsiyan shaqsi baan anigu shaqsi dee wadankan u dhashay baan ahay moogtahay marka wadankana la jeclaagays xisbiga wadani markaad soo gashan waxaad tiri maloolow ma dood agnad fahanta qurux badan moogtahay waxaan ka hadlayaa
anigu isbedelka anigu waa tixi baan ku dhisay waxaan doonayaa waxaan arkaa wadanka wadanay kulmiya ku tartamaya anigu cid waa tartamaysa laakiin uma arkayo cid inay soo gaariso bulshada kan dadan isbedel dhicin inay sidaan imi kaanu wuxuu qiimeynayaa baan ka hadlayaa sidaan anigu ku dhisay doorashooyinkii hore iyo sida tartanku u socday iyo sida imi ka wuxu socdaan waxaan aaminsanahay labadan baa imi ka tartamaya marka labada joogto wadankan muwaadinahay waa isbedel ka dhacba la aaminsanahay marka waa dhacan wadani baan janjeerayaa waa qasab inaan dhacaado tan kale hadaan dhinacooda baad anigu mucaaradka dhinac iska hadlaya horta walaalo mas-uuliyadda wadankan maanta waxay yidhaahdeen xinifta waa la dhigayaa saddexda way ku heshiiyeen waxaa usoo jeediyay arintaas waxay ka timiday madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somaliland daahir yaale kaahid iyo madaxweynuhu wuu aqbalay musharaxa xisbiga wadanina wuu aqbalay haytoy xirsina wuu aqbalay way isku taageereen in laga saaro xinifta marka xinifta waxaa ku jira kamaan ereyadan aad isticmaalaysay la-anu waxyaabaa kale subxaanallah mayawalaalo dad caadi shacab muwaadiniinaha maryane asalaamu calaykum horta marna walaalaha iyana haddaan halkaa kaa dhex galo maryane maryane maryan bani yaru yarayana saxaya maryane eeg walaalo madii waa ku fahmay qodobkaagala waa fahmay lakin hal wax ase inagaas inagu dad caadi shacabkibaynaha wadankan laabaynahay ama mucaarad shidnacisaan ka imaado ama dhinaca mucaaradka ka kaalay inagu maryane ninkani waxay qabanayaan ma garanayo dawladwaa mahadsantahaynisicido maryane walaalo iyarana kelmad odhanay sicido yara kaadeedo maryane mid waxaa jirta walaalo eeg aynu isla fahamno eeg waxa weeyaan qofku laba madaxweyne isku xiga ma garatay xataa muddadii ocod sicid aan idan kala saara adig iyo maryane balkelmadda idinkoga raaliya maryane walaalo waxa sicid u yara kaadiyado waxa weeyaan eeg qofka muwaadinka ah ee waxaasaa khaldan yidhaahdee arkaya ma qasaba inuu xusbiga kale ee wadani ku tirsan yahay oo uu wadanihoo la weydiiyo hadalladii wadani ka jawaabi lahaa inka anigoo kale kasoo qaad shacab muwaadin dhexdhexaadaan ahay ma ihi wadani wadani su-aalaha la weydiinaya isagaa la weydiin lakiin anu waxa len waxaasaa khaldan iminka sicid waxyaalahan uu sheegay de waxyaala xaqiiqaa ku jirta wa xilalka oo kale waa la wada ogyahay haddii iminka lasoo qoro liiska waanaliisasoo jira la qora waayo waxa weeyaan maxaa qorday markaad reer u badiso anu warwarkaygu waxa weya reerka galbari hadday qabsadaanna de iyaguna inay sidaa sameeyaan marka aniga oo reerka madaxweynihii waxaan qarayaa xilalku inay u badan yihiin reerka yaga taas waa waaqic walaal alxaq bilxaq laakiin maaha qasab inaan wadani ahoon wadani su-aalaha la weydiin lahaa lay weydiiyo wadani waa wadani soo weydiin waxay ku ololay waxaan wadani maahi marka khalad waxaan mucaaridku kasoo horjeeda sida wax ku socdaan laakiin ma ihid xusbiga kale wadani eeg sidaas cidna siduu kuleeyay sidaasaan u fahmay waa mahadsantihiin marka aad baa mahadsantihiin maryaneyn aad baa ku salaamaya adeer oo koogna waxaa dhimay dee kaa baa tahay kaana waa wadani waana kula soconaa madina la maya ogolaada qofku haduu inu dhaa waxbaa khaldan maahawadanihorta ninkii habare wale hadlaba haddaad gacanta ku dhegto mushkilad bay noqonaysaa mogtaaniga cidii reer qubaaxhebelah maxaa kada khalda cidii reer hebele khaldasheekada waa wadanibaad leedihi war anagoo reer hebelaanu khald jiro sheegayna wadanimarka maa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 a
أنا كرسي سعد موسى هيرك الله يرحمه مسبحة خفرية بينما ها لبينا بدور أنا لا أورورنا يا قدام سؤالنا كهذا من واحد وين أنا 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 أ
سقاشن كون عود كفرديا أيوة بقصي هي سكاسين ترتار ما شفته ديك كله وحلول دي بروح على ديك معدن تيو شلالك سعد موسر هرك الله يلا والله كرسي دول دي كيف كده كهيا با عاصمي عاصمي كنت جان كيسو تري مور قال ده هذا مور قال لو شكرا لك وحان مرا لك شيك شيك تذكر هو اللي كراس وكفر اللي تذكر هو كبديهين حبر أول مرة خلي له أنا وسير كمال يده أي وح وح قوية ترى كم قا نيجي كشره نيجي كله وسير ده حبر شد حد الله مرا عاوي لو أنت شغل وقصص لبدا خصال دول تجيب له كل يعني بقى ترى كل الصبح حسابي أنت فنيان سمعني إني ساقش ما واحد بطل هذا حليم يرسق ولا له حليم وان من إدريس محمود أنا سؤالش كويتية تامها وحن كويتية أفرج تونس نضال بعد فردي عن كرسيه ميانة وقت جاهد isbeddel ka dhici lahaa dalka ee xisbi kale xisbiyada kale la turay gareen lahaa oo cod iyo wadani mid ku rabo ha noqdeen ina dermaha adduunada anaga dadka deena dooranaya dadka Soomaali lama dooranaya marka ay xilka noo gartaan haday noo gartaana waan fadeena haday noo garan waayana waan halayneyna لكن وانو ترتبعنا دانو وضع كل ميان هاي ولو وحنو خود ترتبعنا وحنو قبرناي افريت وقع سنونا انو حيلكي هاي نيميش انو قرن كوون نميد لحدا المليون والدرور بغا انو قرن كباتشتكي سوون نميد سلسة مليون دالر وادو قيد وسارة دا مالية دا او حكومة ينك الله يلا عاول علي دعالي انت ومحمود محمد حاش علمي ورغدها لدبه وريقي يورها ورغدها لقا قاعد ورغدها وحمي وريتنش واحق وريتنا يا فرت المين والدينة واحق وريتنا يا ورغدها مران حركها سانو دور تدرخ وقول نبي علي حور حور نيك اللي لهو دي كده بربلت شويبا بقول كنو دولار وريتي كوريتي دولار دي احمد سلعي 100,000 دولار مقرس هل دولار لقم وريتي marka waxaanu baahanahay from there baanu ka soo qaadnay waxaanu gaadnay inaanu gaarsino 100 milyan oo dollar ka qaranka shaqaalaha maanta inuu noqdo ha ilaa kawin marba jira waxa maanta kala socda anaga dhisnay listen anaga dhisnay kulmi aan dhisay waxaanu ugu nimid dakada barbara madaxweena biix mid ku soo noqotay kulmiyaha ku gabanay warmiyo murgal kulmiyaha anaga la leeyahay kulmiyaan la leeyahay mid faanta weeyo kulmiye wuxuu ka yimid waxaanu ugu nimid dakada barbara 1974 hal tag baan nugu nimid oo la keenay iyo afar gaari oo sida uu kala daday dakadii oo la siin garoobisay waa halkii Soomaaliland laga qoodinayay maanta waxaanu dhisnay tii hore 600 gaadna waanu saarxana 400 oo mitir oo containerana waanu dhisay waanu qalabaynay 6 imka wax tagan 3 baa taagan balan maraakiib soo jiiday tag iska leeyahay ayaa imka 3 ka duu taagan waanu dhisnay qofku waxa la weydiiyay ilaa waxa la dhisay babanana ugu jecelay imka 600 oo mitir oo kala hadda ku dareen oo containers waxaanu dhisay free zonki waxaanu dhisay airportkii magaalada berbera waxaanu dhisnay berberadii wadadii wadada berbera corridor waxaanu dhisnay 14 bridge oo Soomaali markii dawladda ay bishkari weydi intii naga horeysay Soomaaliland ay bishkari weydi waxaanu keenay hadalka adiga aan ku soo celinayay bas waan ka soo dhex galay laanu I disagree with you maxay tii Soomaaliland waxay ahayd sooyaal bay soo martay waxa jirtay mar 7 milyan oo dollar uu
قرطو مليون دولار حتى قناصه قاري اي بي بي ان تاريخ ذا فاكتس اه ودلك اوردن ثم تدو مليون دولار لو مخيتوي واحد جرتي مرو داه الريالي مخيتوي او كو ودي دلك 12 مليون اي جس 12 مليون باي هايت ظاهر ان ين مركا اي تاس هو سويال ويان ودولت اي حزب فديي لبي أفرية طبعاً سنوات إنه أرمها قبل شمال نقول أمسي شرتي أمسي شرتي هذا إذا قبل بمسيبة نقول لهيد لكن كوب أنت دقارة إن تسميسين أفرية طبعاً سنوات وكان سعيد هيستين ما حيتو يمرك أي مكبو حد لذي محمودو because أنت صانو سمينيو ميزانية دي من هالك عارسيني وح صانو قبلني ذلك وح نفديه النادى وإن مربنا لوجو عليايو ده ما حيتو يحز مريم يقول الوضع ما صنطي هذا الوضع ما صنطي ايك هذا يبدأ ما صنطي بوك فهمي صدحية صنطن صنوة فريت ما كتر وستقال يطبون صنوة بيد سمال الانهورتان يجرتان لك سماها استقال يطبون كان صنوة يا فري يطبون كان النوو اني مرك اللي سوق يلا كراتشرو نغالا عوضن كي السيستم كوضن كلا نصي دي سمال الانوال قرني هالكي جادي waxaanu dhisnay degdeg mid waxaanu isku xidhnay berbere waxaanu isku xidhnay eray gaabo iyo buraanu isku xidhnay afar saacadood oo kala soconaysa afar ayba loo kala dhixay ma soo taanay kan ka eray gaabo ariga ku yibiya